iyadoo dagaalka ka socda magaalada laascaanood uu galay maalintii sideed i tobnaad kaasi oo udhexeeya ciidamada somalilan iyo xoogaga deegaanka ee kasoo horjeeda somaalilan ayaa dowladda maraykanka waxay markale ku celisay baaqa ku aadan in dagaalka la joojiyo oo wadaxaajood lagu bedelo colaadda war kobanoo lagu daabacayboga twitterka eesafaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada hargeysa ay kulan ku yeesheen madaxweynaha somaalilan muuse <muchos> biixi cabdi iyo ku-xigeenka safiirka maraykanka ee soomaaliya tim clark waxaana warka lagu yiri maraykanka oo qaybka ah beesha caalamka waxauu ku baaqayaa xabad joojin deg deg ah oo shuruudla-aanah iyo gargaar binaadagtinimo oo aan la carqaladayn kulanka muuse biixi cabdi iyo mas-uulka ka socda safaaradda maraykanka oo ayn maraykanku ka bixin faa-faahin dheeraad ah marka laga reebo warkaasi lagu qoray barta twitterka ayaa sida ila xoggaaliya inoo sheegeen waxaa looga hadlay dagaalka laascaanood iyo sidii gargaar loogu fidin lahaa kumonyaal kun oo qof oo shacab ah oo ka qaxay colaadda ka aloosan magaalada laascaanood war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka somalilan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu kulamo la yeeshay ku-xigeenka safiirka maraykanka tim clark oo safar shaqe ku yimid magaalada hargeysa warsaxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in muuse biixi uu uga warbixiyey sarkaalkaasi xaaladda guud ee dalka gaar ahaan xaaladda laascaanood waxaa kaloo kulankaasi lagaga hadlay dardargelinta xiriirka wada shaqayn ee u dhexeeya maraykanka iyo somalilan iyo weliba sida lagu xusay war-saxaafadeedka xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee geeska afrika inkastoo maraykanka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya aanay ka hadlin haddana war-saxaafadeedka ka soo baxay somalilan waxaa lagu xusay in wadahadallada sarkaalkan safaaradda maraykanka ka socday iyo muuse biixi cabdi ay ka mid ahaayeen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii u dhexeeyey soomaaliya iyo somaliland kuwaasi oo la sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay kulankii gaarka ah ee golaha ammaanka ee jimcyadda qurumaha midoobay uu ka yeeshay arrimaha soomaaliya si gaar ah diiradda loogu saaray dagaalada ka socda magaalada laascaanood siddeed iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan boqol iyo konton qof oo u badan dhinacyadii dagaalamayay inkastoo ay ku jiraan dad rayid ah qaramada midoobay war ay shalay soo saartay waxa ay ku sheegtay in inka badan laba boqol oo kun oo qof ay ka barakaceen magaalada laascaanood kuwaasi oo siddeetan kun oo ka mid ah etoobiya ay galeen colaadda ka aloosan magaarada laascaano ayaa u muuqata mid aan xalkeedu dhoweyn iyadoo ay burburtay dhowr jeer xabad joojin somaalilan iskeed ay ugu dhawaaqday waxaana labadii dhinac ay kala joogaan laba mawqiifa oo kala durisana oo ay adag tahay in si sahal ah looga tanaasulo maraykanka iyo dowladaha kale ee danaya arrimaha soomaaliya ayaa fadhigii shalay uu yeeshay golaha ammaanka ee jimcidda qurumaha midoobay waxay aad ugu nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in si deg deg ah loo joojiyey colaadda islamarkaasina <muchas> gargaar loo fidiyo dadka ka qaxay colaadda ka aloosan magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyey e naga soo gaaraya magaalada laascaanoodna waxay sheegayaan in maanta dagaal xoogan halkaasi oo ka dhacay gaar ahaan goobihii lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay gaar ahaan dhanka koofureed iyo weliba dhanka bari ee magaalada goobaha sida weyn maanta loogu dagaalamay waxaa ka mid ahaa buurta sayidka agagaarka guriga gobolka iyo aagga jiidda gojacade halkaasi oo ciidamada somaalilan ay ku leeyihiin saldhig waxaa kaloo jirta in dad rayada ay wax ku noqdeen madaafiicdii maanta lagu soo riday gudaha magaalada sidaynuu xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada laascaanood dhinaca kale waxaa maanta magaalada muqdisho la geeyey ugu yaraan toban qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii da ka dhacay magaalada laascaanood kuwaa si oo qaba dhaawacyo aad u daran sidaanuu xaqiijinayaan iloware dhanka caafimaadka ah oo magaalada muqdisho ku sugan wixii warar ah ee arimahani ku soo kordha halkan telefishonka hb-an ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aalla idmo nabadgel